xildhibaanada golaha wakiilada Soomaalila ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee waqtigan ka taagan Soomaalilan. War-saxaafadeed ay soo saareen waxa warbaahinta u akhriyay hogaamiyaha garabka muxaafadka ee xildhibaanada golaha wakiilada Soomaalilan, xildhibaan Ibraahim Cali Chama, waxaanu yidhi: maanta oo ay taariikhdu tahay 9/8/2020 waxaa halkan isugu yimid dhammaan mudanayaashan aad halkan ku arkaysaan golaha wakiilada ka mid ah. waxaan halkan isugu ki yeednay inaanu yara dul istaagno dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda maanta dalkeenu wajahayo, xaaladda siyaasiga ah ee dalkeenu wajahayo, iyo guud ahaan xaaladda waddanka. dhammaan shacbi weynaha reer Soomaaliland waxaan u dirayaa salaan qaaliya. marka koowaad, qodobka koowaad aan doonayna halkan kaga hadlaa waxa weeyaan xaaladda guud ee dalka. runtii waxaa ilaah mahadi u sugnaatay, waa ilaahay mahadi qaranka Soomaaliland. waxa uu ku naaloonayaa nabad iyo xasilooni taama ilaa waqtigii aynu la soo noqono xurriyaddeenna. Soomaaliland waxay ku tallaabsatay horumarno isdaba joog ah, kuwaas oo ay lafdhabar u yihiin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod, taasi oo inoo horseeday inuu waddankeennu helo maalgashiyo caalamiya iyo qaar maxalliyaba ah. maanta dalkeennu wuxuu wajahayaa oo uu la wadaagaa caalamka kale, caalamka intiisa kale, caqabado dhowr ah sida kororka qiimaha maciishadda, shidaalka, iyo saameynta caabuqa COVID-19. waxaa intaa inoo dheer abaarta laba jirsatay ee aafaysay dadka iyo dunyadaba. waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ah dhammaan mudanayaasha halkan ku sugan in dhammaan golayaasha qaranka, shacbi weynaha reer Soomaaliland layska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, loona dhiirigelin lahaa xoolo dhaqatada, beeralayda, iyo kalluumaysatada, islamarkaana biyaha aadka u badan ee xilli roobaadyada inaga khasaara sidii loo qaban lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. qodobka labaad waxaan doonayaa inaan kaga hadlo marxaladda doorashooyinka soo socda. waxaa inagu soo fool leh doorashooyin dhowr ah sida doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah, iyo doorashada madaxweynaha, iyo weliba doorashada golaha guurtida. waxaanu adkaynaynaa in mar walba nidaamka doorashooyinka loo raaco dastuurka qaranka iyo xeerka dhaqangalka ah, sida xeerka 19 sanadka 2019 soo baxay iyo xeer 14/2011, sida uu dhigayo xeer 14 xeerka xeer lambar 14/2019 iyo qaraarkii kasoo baxay maxkamadda sare oo ay kaga saartay dabarkii kana dhigtay doorashada tartanka ururada iyo xisaabta siyaasiga ah mid toos ah. waxaanu taageereynaa go'aankii ay maxkamadda sare kaga furtay dabarka doorashada tartanka ururada iyo xisaabta siyaasiga ah. waxaan kaloon adkaynaynaa in dhammaan doorashooyinku ku qabsoomaan waqtigii loogu talagalay iyo sida ay u soo kala horreeyaan, taasoo ay ugu horreyso doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. qodobka saddexaad, mudaharaadada salmiga Abu Quseeye. mudaharaadada waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka 20-aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka, kaasoo dhigaya in muwaadin kasta uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo waafaqsan xeerka. xeerka uu dastuurku ku dabray mudaharaadada waa xeerka 19/2020. xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. waa lagama maarmaan in mudaharaad kasta loo raaco qodobada uu xambaarsan yahay xeerkan. qodobka afraad ee aan maanta halkan doonno inaan kaga hadalno waxa weeyaan doorka golaha wakiilada. golaha wakiiladu waa golo xeer dejin isla xisaabtan, sidaa darteed golahu ma aha golo fulineed. dhammaan howlaha fulinta waxaa u xilsaaran xukuumadda.
gabagabeyn guntii iyo gabagabadii waxaanu ku adkaynaynaa dhammaan golayaasha qaranka axsaabta iyo ururada siyaasiga ah iyo shacabiga weynaha reer Soomaaliland in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wada jirka ummada guud ahaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed